taliye ku xigeenka ciidamada booliska jamhuuriyadda Soomaaliland saraye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Tuudhe Xamse Maxamed Cabdi oo maanta kula hadlay warfidiyeenada xarunta maamulka gobolka Tuudhe magaalada Burco ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee waqti xadirkan ee magaalada Burco kadib mudaharaad rabshado wata oo maalinnimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Burco. Mas-uuliyiintan ayaa tilmaameen xaaladda nabadgelyo ee waqti xadirkan magaalada Burco ay tahay mid wanaagsan, waxaana sidoo kale fariin ay u direen bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Burco. Dadweynaha reer Burco waxaan u direynaa halkan fariin inay maaragtay nabadgelyada ilaashadaan oo dadkaasoo runtii ay tuug iyo dad maaragtay raba inay meheradaha dhacaan ay ku hoos dhumanayeen oo inta badan hawsha enforcement ku ahaa wada jireen inay ka feejignaadaan oo ay maaragtay booliiskana la shaqeeyaan. Marka arrimo noocaas oo kale ay yimaadaan ayaan u dirayaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa wixii ku saabsan nabadgelyada xukuumadda ka mas-uula ciidanka booliiska iyo ciidamada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa nabadgelyada ka mas-uula guud ahaan. Sidaa daraaddeed cid kasta oo isku dayda inay sameeyo ama abuuraan falal nabadgelyo darra oo ay kula kacayaan nabadgelyada ka jirta maaragtay dadka ganacsatada iyo hantidooda iyo wixii lamid a waxay ka qaadaysaa xukuumaddu tallaabo adag bay ka qaadaysaa, booliiskuna shaqadoodu ka qabsanayaa. Aada iyo aad baan runtii u ammaanayaa ciidamada booliiska iyo ciidamada militariga shalay howlgalka soo abjaray iyada oo aan hal qof oo dhaawacmay iyo hal qof oo wax kale gaadheen aanay jirin. Waxaan si halkan ka sheegaynaa inaan mar dambe loo dulqaadan doonin ciddii maaragtay isku dayda inay ku kacaan dadku dee waa caban karaan halkan gobolka. Waxaan u fadhinaa xafiisyada fadhida inaanu ka jawaabno wixii cabasha ee dadweynaha ka yimaada ama runtii dee kooxa kooxa iyagoo soo cabashadu maaha ha ahaato wax kastoo ku saabsan tahay. Waxaan halkan u fadhinaa guddi nabadgelyahaan inaanu cabashada dadka ka jawaabno oo wixii ay ka cabanayaan runtii iyadoo miirqab lagu wada hadlayo aan ka jawaabno. Laakiin ciddii isku dayda inay iyagu sharciga gacanta ku qaataan oo ay rabshad iyo qalaanqal abuuraan looma dulqaadanayo nabadgelyadan. Waxaa la geliyey juhdi badan annaga ciidan ahaan 26 askari oo saraakiil ku jirta ayaa dhaawac shan la gaarsiiyey. Soomaalilandu dhagaxa biliiska way la taqaanaa, laakiin mar bay ogaan doontaa ay dhagaxa ka gaabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Iyagu ku dadaalaya inay amniga sugaan, runtiina ciidanka biliiska iyo ciidanka milatariga oo goor dambe noogu yimi iyaga labadaba, waxaan uga mahadnaqayaa habkii wanaagsanaa ee loo dejiyey magaalada. Ciidanka iyaga biliiska saacaddii ay ku bilaabatay labadii oo waxlaba ahayd ilaa lixdii hawshaasaan wadtay, waxaanu ku dadaalay raggaa dhaawacii inaanay xabadihiin oonay sacbigaa waxba yeelin. Waana ku guulaysanay, waa lix urur ka maanaan lix bixin, dhinac walba waa ugu jirnay. Ciidanka amar baanu siinay waa kuwa iyagii dhagaxa lala dhacay lalaayay. Haddana sacabka reer Maxamuud baanu sheegayaa, waan kala hadlayaa. Waxa weeye nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada wax ka qaalisan yani nolosha bini aadamka waa lafdhabarteedii weeye. Qoladeenna ma taqaan qoyga qolada koonfur baa taqaan oo yidhaahaa nabada naas la nuuga leh. Nabaddu waxa weeyaan jiritaanka ummadeed bay asaasi u tahay. Waxa weeyaan wax si fudud loogu kaco wax ka xun bay keentaa. waxaan sacbiga ugu leeyahay nabadgelyada ilaashada inamadeedeed odayaal baawtiin cuqaal salaadiin waa inamadiinni weeye ilaaliya. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaanada ka xorta Star TV, Burco.